jacaylka dunida cidaan jacayl soo marin ma jirto. Dadna way qarsadaanun, dadna way cadaystaan. hase noqote horta dunidu way iswada jeceshahayo dee imikaba haddaynaan kalgacal iyo jacayl isugu keen jirin imaynaan isa fadhine. Deer islama ahaadeen, wada lama wada mareen. Markaa waxa weyn jacaylku horta wuu badan yahay, laakiin jacaylka nafsiyanka ee adiga qofku u gala kan had iyo jeer maxadhada kugu reeba waa ka kuu hirgeli waaya, ka kuu hirgalaa dee waabaad haysaa, maxaabaad ka sheegsheegi soomaad garan. Imika waxaan arkaa meelaha buug jacaylaa lagu furaa, laakiin waxaan maqlaa jacaylkaygii jacayladaydii baan maqlaa. Waxaan odhan lahaa ereyada hoosa loo dhigo oo buugga ha la iibsado uun xigmadiisana ha la akhristo, waayo xataa waxaa jira dad aan isba qabin baa meesha isla imanayo odhanaya waa jacaylkaygii, barina in isguursanaan la garan. Marka anigu jacaylkaygii horta haddaan dee maanta waaya ilaa imika jacaylkaygii aan calafka u helay kamaba sheekayna, laakiin kuwii aan ku soo turunturooday ee dad badani hadday doonaan ay qarinayaan qaarna kaba warrameen, haddaan anigu ka warramo anigoo 12 jir ah ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay. Dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay oran jirtay anna inaan ninka warqada u geeyoon da hor fariistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay. Sawir bay iigu dhiibtaa sawirkeeda toddoba cishaa la sugi jiray. Halkaa waxaa laga geli jiray Cali Aboola iyo fooqan imika daryeel la yidhaahda ka horjeeday Cumar Haashi. Dabadeedna wallaahi dabadeedna markay toddobada cishaa ay ku jirtay maalintaa ii dhiibta waxay igu tiraahdaa u gee xabay imika shaqsigiida magaciisa soo qaadanayno. Dabadeedna intan gaaruhu wadi jiray uma dhiibo intan jeexjeexa ama sawirkii tuura iskaga tagi jiray. markaa muxuu ku yidhi maad u tagtaa ha waan u tagay, oo muxuu ku yidhi wuxuu yidhi anaan weymanayaa been baa sheegay. Berigii dambe bal amarka Ilaahay maalin aniga iyadiyo gaadhigii ag marayna un buu yidhi Sahraay waana Sahraa la yidhaahda kaale iigu dhiibeen wuxuu yidhi go'ah iyo dharkaa walaalihii soo maydhileen dad isbarto dhalinyaro aanu nahay waa darawal dharkii baanu qaadno guyi bay la hadhay. dharkii kale intay soo maydhay bay aniga ii soo dhiibtay guyi bay la hadho habeen iyo maalin way barkanaan jirtay. gabadhii baan jeestas ku diri jiray naayaa akhas cale waxaan jeclaaday waxaan jeclaa ninka go'asoosi ku warin jiray. waxay halkii martaba maalintii dambe anigoo tukaan dhex jooga ayaa nin waxa soo galay aan qiyaastii aan u dhowr 10 jir baanahay aan imika qiyaasayo kolkii inuu 40 jir ahaa. tukaankii buu ku yidhi saacada halkaa is saacadihii bay inantii tukaanka haysa ka qaaday anuu ninkii markaan saa weegayba dhac qalbigii bay dilaacayba waan ka helay. wuxuu xidhay macawis yaroo gaaban iyo koodhka weyn dukaawdi ninkii way igaga dul dhacday isna uu gaari buu leeyahay. hase noqotay markaa waa jiilaal oo biyaha booyada la dhaaniya. dabadeedna tukaan buu fadhiistaa tukaankii ugu horreeyay Hargeysa caana buskud la ridqo. hadda waa mashiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud abu walad la oran jiro tanag lagu keeni jiray kan imika kartoon buu ku jiraa wiil yar baa ku sawiran kaa tanag baa lagu keeni jiray iyo caanahaasa la isku ridqi jiray. tukaankaasuu fadhiistaa tukaankii baa maalin walba soo galaa. markaasaanu ilaa isagaan u doon leeyahay waariyaa koob caana buskud iyo ridq waa la ridqaa intaa kolba u caana buskud ku ridqayo waxba ma sheegay ninku tukaanku fadhiistaaba qolada ku qayisho weeyaan. aniguna waa anigan deeha ku maqlama silaha kaasoo daba baxay moogta waa aniga war caana buskudka iyo ridq waa laga ridqaa waan baxaa halkaa markaan sii socdo say dooyma waan soo daymo waxba cidiba igama soo daba bixin. koobkii baan gidaar la fadhiistaa waan cabaa haddana waan soo noqdaa waa koob caana iyo ridq sawtii imika lagu ridqay dad baa lahaayeen u geeyay haddana iyo ridq waa laga ridqaa intaa hadalkaan dheereynaya markii dambe waxaan arkay inaanu soo baxay si Alla saan yeelo waan garan waaye. markaa ninka xaaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Saaray oo u dhaxaysa kala Baydhka iyo Gabile miy beeru ku leeyahay halkaasi reerkiisu degan yahay hablihiisii caruurtiisaaba ilaa leeg barata jacaylku ina cajiib yahay. waa aniga markaa qolo halkaa Salbateer buu la geli jiray guri buu la geli jiray nima Salbateer moogtahay. dabadeedna galabtii markay meelaha toddobada tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa galab walba sii hormar soo hormar sii hormar soo hormar. waxa kaloo jirtay farmasiiba kasoo horjeeday farmasiiga ma galab walba ku yidhaahdaa markaasunba iyaguna islaama Faadumo nabadina adeerun bay igu yidhaahdaa ana nabad uban ku yidhaahdaa waxaan karoon tukaankan gala farmasiigii san ku dawada jilbaha ma haysan masunba igu yidhaahdaa naayna yar baabatee jilbana kuma xanuunayaan warayoydeyba noo soo diratay naga iibiya taa ka garaacay u geey markaa halkaa mararka dhaxdan ku tuura
برغي دنبان ان قال لي ورن جيرو ما كدمت الله ان حريستي الله تشدي waxaa la hoon jiray shalmada saddex farag leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus soo raamalaha ay ku tirinayaahe na qayla gardhaweysa kadinka intaynu saa isu kaabada isugu xuqno oo shalmada sidaa dhaho markoo halka fadhiyo la eeguna indhaha wax kaga si hadal ba furmay beter soo ma kadeed waaniga sidii yalaano gacanta babbabtay haysay ma shalmadii qaado waa manda kaga sii allah qabtaan buu yiri waxa waxa indhaha nagu dhufatay waar waxaan ciyaala suuqa naga jilaafada noo dhigay bal anaga wuxu nagu buray markaas umba allah ila way inta yadi faadmo oo rabay ila faadmo weeyeen anaga jilaafa noo dhigaysan iyo ruwaayad iyo mukur arna naga daayaan nagu ma doonayno waban jabanay walaale la ilaahay allah waxba igu dhuftay in saldhiga hal la geeyo saldhigyo barigaasi waa dawladda dawladda military ga ahayd dadkiiba way ka cabsoodaan saldhiga qof walba wuxuu igu yiraahdo naqalada kugu dhacday miyana raashiga saxaq ahay namiyad waalan tahay namnimel kale xira doonaysa markaas marka la yar maslaxeen arkade ee la igu yiraahdo dawaan ku tacayna adeer waan ku tacayna waxba noqon may sida iska tagen arkade aniga waa faramaran inaan dhaqaaqayo un baan ilaada maya maya saldhiga hana la geeyo anigu may may yeelayo wallahi may yeelayo saldhiga hana la geeyo soomaad garan wax la wadaba nimankiiba markii dambe gacanta ay qabtay waa la iga kaxay waxaa loo ii bilowday inay ma jirto dabadeedna tukaan buu haddana fadhiisan jiray gabadh canab la oran jiray inantii aan saaxiibkaa in baan u kaxaystaa tukaankii baan galaaxan ku yidhaahdaa ayaahe hadda waa ninkii ma fadhiyo ninkani tukaankan uu fadhiistaa naagtan xun buu malaha doonayaa huruuf naabala walaal buskud naga iibi anna waxaan ku maqanay tii la socotay indhaheeda bal inay huruuftamayso marka dibadda u baxnaan ilaana waa naga ku eegayna mabaad huruuftamin dee maxaan idhaahdaa gabadh waxba baad namay odhanay dig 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 labadayadiiba isdila naa waxay sheekadii socotaba ninkii gaarigii buuri buu saaray hadday booyad ahayd wuxuu u baxaa wajaale aroortiina wuxuu ka soo qaadaa haruur iyo dumar habas u qaadi jiray awowgay baan ku yidhaha awowo allah wax yar ku shaqaystay si garkiina ku noqon maaye oo beertii baasayd wuxuu inaan ku noqdo ma rabe lacag yaroon ku shaqaystay si awow waxaan kaala baydhaya noloshayda iyo iskuulka iskuulkii xitaa waan ka tegay ma garansa si xoogaabay si waaniga waxaan ku yidhi haan ku shaqaystay oo lacagtii aan ku shaqaystay lacagtii bii siiyey gaarigii galabniman halkan ka raacay wajaale weeyaan cid kama aqaan ma garanaysaa kolba xaafad baan ku yidhaha meel siixiyade ila magaaladii waan ku cusboo ma garanaye markii dambe laakiin jid baa baxo hablaan isbaranay markaa hadhuurkii yaraa anigu waa shan galaan ama saddex galaan waxa sitaa tunkaan soo markaa maxaan sameeyey galabtii markuu baxayay kursiga isaga xiga ee kursiga gaariga shirku waa saddex sabaaxyadii hore kursiga isaga ku xiga ayaan fadhiistaa dabadeedna kakala daaqada xigana qof kale qofkii soo kiraysta sidan subax walba xaggaasan ka soo raaca galabtiin xaggana ka sii raaca dadkiiba xitaa waxa kirishbay u ah nin ay naagtiisa walaalo yihiin waxaasii ma muuqdaan dadkiiba igu yidhaahdaa na qofkani ma siiga baabuur ba inaadee galabtiina way sii saaran tahay asalkiina subaxiina way soo saaran tahay waxna cidna uma sheeganayo wuxuunu yidhaa alla inaad eertay waa nagi barigi isku dhacnay aabbahaya isku dhacabo waa aniga halkaa waxaan kuri iska fadhiista maalintii dambe unbaa kala baydhka dee raashinka iyo dadkaba waa la dejiya waa la baadhaa aniga intaydu waa dhowr galaan cidina baadhan maysa de waa wax yaroo dee waa la miisaamaa waa la cashuuri jiray intii aan ku maqnaa dhulkii unbaan soo noqdayo bartii anigu aa fadhiyey ee darawalka ku xigto naaga fadhido ree kala baydho kala baydh naga soo raacday markaasuunba laygu yidhi asuma naaya ahe indhahaygiiba markiiba siglan bixiyey naaya ahe naaga kursigaana fadhiya iga soo dego kan soo fadhiiso naaya kaadhiga lacag baan ka bixiyey adaad fadhiisan isa kaa fadhiisa unbay tidhi gaariga ma lambar baa kuugu dhegan nolaaya lambar baa gaarigana kursigaa noogu dheganaa anaga anagana nagu ogyahay kursigaa anagu baan sii kiraysano soo kiraysane noo badne miyay iga yeelaysaa isna wuxuu yidhuun inaad eertay soo fadhiisa halkan kan caadiga daaqada xigaba iska fadhiiso maalin dambe mucidi kaa fadhiisan mayse ilaahay baan ku dhaartay anigoo dhiigaygu boqol yahay ayaanu hargeysa soo galay soo maad garan gabadhii canab baa laohan jiray waan la culloobay magac canab la yidhaaho dhan baaba la culloobay anigoo jacaylkayga halkaa maraya adduunka ilaahay oo kadeedkii adduunku isugu ka yimi oo hoteel halkaa ku ooli jiray oo magaalada ugu shidnaan jiro caanaha riyaha ku ooli jiray
habeen walba isaga daraadi ugu cashataga unba habartay Saudiga ka timi habartay bay ka habartay unba tiray in maray waxaan soo eegina abtigay oo baar dheer jooga waa meel baar dheer ee xuduudka Kenya Soomaaliya buulaha uu baxaga ka sii xigta wax xisaabiye guudka ah unba tiray in maray abtigay abtigaaba soo eegina iyadana waa walaalkeeda moqti halkan ba gaariga ka xaysa Allahu Nabi ilaaban ku dhaarte waran way igaga adkayd maalintii halkaan ka baxnay marka xamar baan u laba bilood joognay oo fanaanadii weynayd ee Allah u naxariistay Zainab Haaji Cali Baxsan waa ya meesha gali jirtay moqtay marka imka adduunka bilaa xigmad buu noqday nafsigaad gashaabaal in waa dambuu kugu gadootaa inta uu ku daba Gambia gaadna ka yahay waxaad geysatuu ka gura gooriya ayaan waxaan garanayaa inanka marka adu alnahaayo inankii jacaylkiisa halkaas ku soo iloobay markii dambana isaga oo dareerkii reer kala sameystay oo kii kala ku labeeyay oo leeyahay iska joogti ka labaad baabad noqon lahaydee oo laakiin aan soo meermay de ayaan soo noqday hasan noqotay waxaan xasuustaa inanka inaan aniga bari jiclaaday oo de wallahi waxaan garanayaa de heesa la isu dir jiray ma garanaysa heesa jacayl la isu dir jiray qofka nacam qofka ximadu halkii ka taagan tahay aad ku cabireyso ma uu isagu isoo diray allah ilaahi jacaylki cid buu iga furtee cifiyo choog bastide meelan cid marin baan keligay jiciire ayuu heestaas isoo diray anna waxaan u diray ima waan shaqayrka imana warrami karo wadintan ka noole adigoo wara qorin heesaha wardinaa tirin sidaad wada jirkeeniyo weheliga doonta haddaanad heesaha wardibe ku luuqayn karin warqadna qori karin maxaad adigu doonaysaa ma garanaysaa wuxuu soo diray hees maxamed wardi qaada jiro allah naxariistay oran jiray ma taqtaliil ya samha qul istaqtaliil atashti qalbi kulli yawm tigamali adini kilma wasamihini wadawili khalas